muddooyinkii u dambeeyay ayaa maamulka gobolka Shabeellaha dhexay waxa uu dadaal xoogan ugu jiray sidii looga hortagi lahaa fatahaado mar kale uu sameeyo wabiga Shabeelle xilli la gudagalay xilli roobaadka guga, iyadoo maamulka gobolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmooyinka Jowhar, Balcad iyo Mahadaay ay iska kaashanayaan caratuurka wabiga Shabeelle. Ayaa maanta agaasimaha xafiiska horumarinta gobolka Mahad Xaaji Muxuddiin Al-Cimra ugu baaqay qurba joogta gobolka Shabeellaha dhexe inay ka qayb qaataan caratuurka wabiga Shabeelle si looga baaqsado fatahaado xilli roobaadkani uu sameeyo wabiga Shabeelle. In aan uga warbixino xaaladda gobolka Shabeellaha dhexe, gaar ahaan dhinaca fatahaadaha oo ka mid ah arrimaha emergency-ga ah, sida laga warqabo waxaa la gaaray xilligii roobabka guga. Horena waxaa u dhacday fatahaadihii gobolka hore uga dhacay waxay u geysteen dhibaatooyin fara badan oo isugu jira in ay xirmaan wadooyinka gobolka Shabeellaha dhexe, gebi ahaan in uu roobku iyo fatahaaduhu baabi'iyaan dalagyadii beeraha. Waxaa kaloo ka dhashay cudurro kala duwan fatahaadahaas iyo biyahaas. Sidaas darteed, si looga hortago arrinkaas, maamulka gobolka Shabeellaha dhexe uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha dhexe Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe waxay qaadeen olole looga hortagayo arrinkaas. Hawshuna waxay ka socotaa saddexda degmo ee webigu uu maro, Mahadaay iyo Jowhar iyo Balcad. Waxaan halkan baaq ugu soo jeedinaynaa hay-adaha iyo jaaliidaha Shabeellaha dhexe ku kala nool dunida daafaheeda, gebi ahaan in ay ka qayb qaataan ololahan haddii Allaha u dala karaal noqdo. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay webigaana oo muxuu ahaa meelo badan hadda ka hor hore ugu fatahay, maanta in maamulkii uu hogaaminayo barasaabka gobolka iyo maamulka iyo dadweynihii deganaa webigan jiinkiisa, waxaan qabaa marka maanta annagoo isku duuban inaan arrinkaa u joogsano u sara kacno, annagoo kaashanayno oo halka yaraan ugu baaqay qurba joogta reer Jowhar in ay u soo jeestaan webigaa fatahaadiisu sidii wax looga qaban lahaa iyadoo xilligii aanu ku jirno. Waxa kale oo aan arrinkaasu aan leeyahay iyagana aan ku boorinayaa wasaaradaha soo socdo, wasaaradda beeraha, wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, wasaaradda beeraha iyada dee shaqo kule, waxaan wax ka qabadkooda. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.